Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir oo kamid ah dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Berbera ayaa ka hadlay muranka iyo eedaha ay xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera maalmihii u dambeeyay isu marinayeen warbaahinta. Waxaan ugu horeyn fariin u diray 13 xubnood ee golaha deegaanka degmada Berbera isagoona ugu baaqay inay dadkii soo doortay u shaqeeyaan oo muranka iyo isqabqabsiga ay ka koraan. Magacaygu waa Dr. Cabdiraxmaan Sileeban Maxamed oo ku nool gobolka saaxil caasimadiisa magaalada Berbera. Oo xogoga la ka ah magaalada degmada golaha deegaanka cusub ee 13 ka ah sharaf iyo karaami naga mudan yihiin ceeb iyo aflagaado naga mudnaha inaan u jawaabno naga mudna golaha deegaanka iyaga qusaysa waxa ka dhaxeeya jiidadka kursiga iyaga ka dhaxeysa laakiin hadana anagu nahay shacabki magaalada Berbera maayirka waan hor soconaa waan daba soconaa guusha taariikhiga ah ee uu ka sameeyay degmada Berbera waa mid aan ku taageersanahay iyagana waxaan leeyahay golaha deegaanka isii sharaf baa naga mudantihiin laakiin ku soo noqda miiska wada hadalka social media iyo warbaahinta waxaan isku marinaysaana iyo inaan dhexdayada isku jiijiidataana mid aan idinka yeelinana ma aha waa mid aanu doonayno inaad noo shaqaysaana inaad isku kahayto dul qabqabsataana maalin walba facebook kalmado lagu soo qoro iyo warbaahin laga hadlo mid aan idinka yeelinana ma aha waxaan leeyahay miiska wada hadalka ku soo noqda yaani aynu maqlin gobolada kale waayo dhatarta baa gobolada iyo degmooyinkaba ka dhexeeya maanu walba hadda inu shacabkii aynu doorannay halkan wax ugu qaban lahaydeen aa isku dul jiijiidatay waa mashaakil iyagana intaasaan leeyahay. Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir waxa uu farta ku fiiqay waxqabadyo uu sheegay in maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin uu ku suntan yahay isla markaana lagu majeeran doono ay taariikhda u geli doonaan. Maayarka oo beryahan dambe aad moodayn dhaliil inaba aan caadi ahayn loo marinayo social media iyo warbaahintaba waxaanu kaga jawaabaynaa maayirku waa maayir waxqabad wanaagsan waa maayir degmadii loo doortay loo igmaday si fiican uga shaqeeyey waa maayir ay majirteen indhaha caalamka oo dhan iyo hay-adaha caalamka oo dhan waa maayir markii magaalada Berbera uu qabsaday sida ay ahaydna la garanayo maantana sida ay noqotay iyo iftiinka u soo baxay iyo qorshaha u soo baxay la wada ogyahay maayir cidin maaha maayir dhibaato u geysta dadka danyarta ah waa ninka 1500 guri uga sameeyey magaalo cad ee guryaha uu sameeyey laydhka iyo biyihiiba u geeyey waa mas-uulka keliya ee intan taariikhda ku hayno dhalinyarada gobolka saaxil ama degmada Berbera 700 ilaa 800 jaamacadaha ka saaray maayirka waxaanu leenahay maayir kursiga ayaa jiijiidashada leh dulqaad iyo sabir baa lagaaga baahan yahay shacabkaaga iyo degmadaada iyo dadkii kusoo doorteyna hiil iyo hoobay way kula berber taagan yihiin. Xildhibaanada 10 ah ee golaha wakiilada ee Berbera ku sugan maalmihii u dambeeyey ayuu iyagana ugu baaqay Dr. Cabdiraxmaan Faqaatiir inay ka shaqeeyaan isu keenidda iyo xal u helidda xubnaha golaha deegaanka degmada Berbera ee fiinto ay dhex miranayso. Waxaan kaloo halkan fariin iyo baaq uga dirayaa golaha baarlamaanka 10 xubnood ee kasoo baxay gobolka saaxil. Runtii waa gole sharci dejin, waa gole sharaf iyo karaamo naga mudan, waa niman mas-uula, waa niman aqoon-yahanna. Waxaana yimaadeen gobolka runtii waxaad markii ay gobolka yimaadeen ba khilaafkan golaha deegaanka uu bilaabmay waxay noqoteen golihii deegaanka ay dhex galaan gobol la saftaan taana kamaanu filaynin haddaan shacabka ku noqon gobolka saaxil kamaanu filayn waxaana ka filaynay inay xog ururiyaan inay bulshada wareystaan inay dayarta wareystaan inay waraaqahooda ku qortaan halkii loogu talagalay halkii ay fadhii jireen halkii sharciga ku soo saari jireen inay ay kaga doodaan degmada wixii ka maqan gobolka wixii ka maqan inay ay noo doonaan ayaan u dooranay noomay dooranin in aanay labada golaha deegaanka inay kala qaybiyaan oo ay meel fadhi qolo ay u tagaan umaanu dooranin sharaf iyo karaami naga mudayn weli waa niman dhamaan Berbera ku wada koray dhamankooda ixtiraam leh oo qaar waalid noo yihiin marka waxaan leenahay wixii ururiya wixii degmada ka maqan wixii gobolka ka maqan ururiya maxayda la noqda bulshada rayidka wareysta halkii laydii igmaday halkii aan idii dooranay la taga oo ka dhex dooda baarlamaanka oo waxaan baa gobolkii ka maqan dhaha oo waxaasa gobolkii ku siiya dhaha sidaas ayaa laydii ka baahan yahay ee laydii kama baahna in aad cid kolba cid la safataan laydii kama baahna lamana ogolin markaan waxaan leenahay kaadsada waxaan kala doonaynaa inaad golaha deegaanka isku keentaan miiska hadalka soo wada fadhiisisaan golaha deegaanka kala qaybsan inta dhex u noqotaa tiraa maxaa khaldamay waa nimay maxaa khaldamay isku soo dhaweysaan walaalaysaan gacanta isku saartaan
ما ها إن قل كل يلا صفتان تاسوي دكوا عب ليدي كم هذا ما شعب كريب بربرنا مو قلين وقدامتي دكتور فقاتير وحاو فرين لحدي دال بدن بيرد دموين كبربر أي قبيلة ودري مدحوينها تشمورية الصومالي لان وحن فرين ودري يا يباق دربة مدحوينها قرن كتشمورية الصومالي لان مدل موسى بيحي عبدي مدل مدحوينه ما يرك بربر أي ما يرك قبيلة والله بدل بعلاض إعاد كدول اللي هذا كوهري مشرح نواطه وحل دون إلا بدل بعلاض لقارفه وحل دون يا إنا تقول درهيسته قوش نوارقي كوك هني وأني ما وحقبض ونكسن وأني ما في عن وأني ما مجالون كودي هرمري وأني اللي ماك قوش كوك هندون ما كان مدون المدح وين كفير سبعة كله لا بدأ مجالك كوك هري لا بدأ مجالين لقارف ولا قاعدون اللي ماك وطلع قامري يا بل الدنيا ما دامت مشرح قرن كتاي ما دام المدحويني هي تهي ما دام المتشايد فيها ربة تهيبة انت ما حن كلنا كفر عضيق ماير كقبيلي يا ماير كبربرة واقوش حسبك كل مية وانا افتين كحسبك كل مية وانا دقيت سيدي هرم عارض كقوم السنابيين إن سدح الماير كهرجيسية كبربرية كقبيلي به إن كتخلصان حسي الشميد وكتخلصان ربدي كرال الدنيا إن لقى عرفه شبر تراتي اللي بدأ بعلو اللي جوجو يمدوشه مركب مده حوينه حلاه يا أود هذه كرتيد هذا بكو إلاشه رجع هذا يتلو جوش كو كينية أنت هك بعدي معناه هذا بيسوى حلاه جوا هلا يي ذا معي حرابه وحافظ كم إذا مجال هذا بربرة دتكم مساكين تاين لظلمي أنا وهالكل وما سوى فريسم إيه وحيد الله هجاي شيء وانو أيام شعلة هاي ما يركونين دتك ظلمية معها والله سياسة ذينية والله شرفين يا مركب حلاه يا هاي dadka shacabka halka ku dhaqan waxna waa leedisi meelna waa leedisi lacag ku guurtana waa leedisi ma ayrkiina ku noqdo wax kale oo nagu dara ku dhah taas ayaa kaga haboon inta social iyo meel walba iyo warbaahin ba aad la taagantii ma ayrka sidan la yiri sidayn hore u sheegnay in ma ayrku mu bixin guriyahan dhisana sheegaysan idii dhawdhow mu bixin hada ma ayrida ka horeeyay bixiyay ugu yimi meesha xasee shacabdu shukuur hada u timaadaan ma ayrka atiraana walaal wax nagu dar waxad ma siisayna waa alxamdulillah wax kale oo nagu dar wallahi guriyihii suu idin ku dari lahaa laakiin ma aha inaan niman dan leh ee ay soo chuqachuqeeyaan ma aha marka shacabka xaafada degana waxaan leeyahay war si wanaagsan oo ixtiraam leh maayirkii nagu qaalaya ma aha nin wax diida ma aha nin dadka ka soo horjeesta taana intaasaan leeyahay qaranka Soomaalilandna waxaan leeyahay maasha Allah guuli gobnimaynu joognaa meel fiican waynu maraynaa إن شاء الله تعالى وحكى ستاروه ينوي من دونا دلكي ينوي من واقاق دونا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته محمد عبد الله صوفر ستار تيفي بربره.